مناسبة و هيد ميسي هير سرا لوسيو غاسيمي يا و هيد ميدا حلكا كولا كلا وريغيين ماريي هوري هي ماريي ها عصيب هيدا بابل كسار كقرن كسومالي لانا يا و هي كدعدي هول كحرونتا هيدا سي و ها كسو قيب غلي وسيرادا وساردها ورشدها dinta iyo waqafta iyo gaashaandiga Soomaaliland maayir ku xiyeenka caasimada xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka masuuliyiin iyo marti sharaf lagu soo caasimay ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda abaabulka saarka qaranka Axmed Saalax oo ka waramay shaqada ay qaranka u hayso hay'adan abaabulka saarka Saad Hiraash oo ah gudoomiye ku xiyeenka hay'adda abaabulka saarka qaranka oo dhawaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha xilkaasi uu soo magacaabay maayir ku xigeenka caasimada mudane Cabdiciis Cagweyne iyo xildhibaan Xasan Shahar ayaa ka waramay taariikhda masuulkan cusub ee hay'adda abaabulka saarka qaranka Ibraahin Axmed Raabi iyo uu ku sifeeyay hawlkar iyo horumar wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqafta warshadaha iyo gaashaandhiga ayaa hadal soo dhaweyn ah iyo dardaaran halkaas ka jeediyay marka la yiraahdo 4,000 oo qof baa la bajiyay oo wixii sanadaha u soconayna loo sameeyay dabadeed la yiraahdo 4,000 baa lagu beddelay 4,000 oo dhalinyaro ah wax weyn ka taraysa oo hay'adda Ibraahim hadda gudoomiye ka yahay la gudboon marxaladii hore mushaahar bixintii laga gudbo hay'adaha aad hadda u yimaado waddanka oo soo aaminay xidhiidh lala sameeyo ha lagu dadaalo sidii dadkan loogu heli lahaa qaar baa loo sameeya baa mushtar ku iska ladan oo kale baa mushtar gaaban haddii lacag la siiyo urursan dabadeedna uu isaga iyo reerkiisuba ka baahi bixi karaa xoogaagii uu ka qaadanayay dowladda marka la yidhaahdo maaragtay la sameeyo waxa la soo raaciyaa buugar la yidhaahdo good quality Ibraahim waxaan u dirayaa inuu ilaahay ugu deeqay isagana korba shaqadu hayay inaad muddooyin la soo raaciyo shaqada iminka loo soo magacaabay waxaan idiin sheegayaa Ibraahim nin aad mooddo inuu shaqada ku maaragtay la socdayba inuu yahay yaa idin kala idiin sheegayaa waa nin sharaf leh oo isna shaqada ugu culus ee waxa hayay dowladda hoose runtii marka isagana waxaan leeyahay soo dhawow ilaahay shaqada ku barakay ogtan waxaanu xilligii kulmiye uu talada gacanta dalka ku dhigay runtii isbedelkii ugu badnaa ee laga sameeyay ciidamada waxa sabab u ahaa hay'adan iyo wasaaradda gaashaandhiga iyo wasaaradda maaliyadda runtii hawl culus ayaa ay gudoomiye jamaal la soo dabaashay hawl aad ballaaran ku soo qabtay maantana runtii waxa Ibraahim lagu soo wareejinayaa hawl dhammaystiran iyo hay'ad maxaabulada dhisan oo maantana la doonayo in tacabkoodii inuu halkaa ka sii wado waan kulsoonahay runtii Axmed Ibraahim inuu yahay maatanin karti badan oo meel kasta joogaba ka muuqda Jamaal Aydiid oo ah mas'uulkan wareejinaya xilka hay'adda abaabulka saarka qaranka ayaa ka waramay marxaladihii iyo sooyaalkii ay soo martay hay'adani hay'adda NDRC markii waxa loo jiray NDC waxa la aasaasay 1993 shirweynihii boorame waa hay'addii dowliga ee ugu horeysay ee lagu sameeyay shirka boorame loo gartay inay ka warayso maleeshiyadkii kala duwanaa way ku guuleysatay intay iska dhammaaday goboladeedii badeeda laga xariyay ayaa waxaanu ku kordhinay R taa macnaheedu waa integration aan ugu talagalay in dib loogu jeheeyo qolada ay markii uu ka hadlayay ee hawlgabka ah loogu jeheeyo in loo sameeyo camal marka waxaanu ka dhignay NDRC tiro ka badan 3,000 oo askari oo marka la oran jiray caagilaha ah ayaanu meesha ka saarnay markii aanu tirada ka saarnay miisaaniyaddu waxa ku soo baxay lacagta ee jihada u fara badan waanu fakirnay lacagta markaa waxaanu ka fakirnay lacagta in la abuuro darajada ciidanka dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland oo inta 4 ciidan ka kooban waanu diiwaan gelinay askari walba form afar beech baanu ka buuxinay database baanu sameynay Ibraahim Axmed Raabi maareeyaha cusub ee hay'adda abaabulka saarka qaranka Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyay xilkan uu magacaabay isagoo ka codsaday mas'uuliyiinta qaranka inay ku garab istaagaan xilkan loo magacaabay waa mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qaranka ee leeyahay ka soo bilaabatay bismihii qaranka qayb weyn ka soo qaatay oo aad muhiim tahay barnaamijka uu ka dhigay iyo barnaamijkan kala dib u habeeyay dib u jiraynta marka hay'adda muhiimadeedu wada ka seenay aad ugu muhiim tahay maadaama 4,000 oo naafaad
هي قعدت وها إياها وقبع هالقبع كلمت وشغلني من صبت إيه نفهم رأسينا قرن كنا فضى نافضى سوين من هول قرن كان الصوت أبتو ابنه هذي بركوا هاي هول قرن ووحنا نقف كده نتام وتنقص ده على كده على روشي إذا كان كنا ابني يصير بربه شيء مرجع وين واتدنا كم ظن ugu dambeyntii maareeyaha cusub ee hay'adda abaabulka saarka qaranka ayaa soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee hay'addaasi